ururka SOS wakiilkiisa u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq u wareejiyay gudoomiyaha ururkaasi deeqdani oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta waxaana deeqdani loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ay halkeeyeen duufaanadii ka dhacay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Salal xaruntiisa magaalada Saylac ugu horreyntii waxa uu halkaasii hadal ka jeediyay wakiilka u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ururka SOS Daahir Axmed Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka SOS Ismaan Cali Duule waxaana ka mid ah hadaladoodii aniga oo ah Daahir Axmed Jaamac oo u fadhiya ururka SOS ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta waxaan halkan ku wareejinayaa container ka soo baxay wadanka Imaaraadka Carabta waxaan ku wareejinayaa walaalkay walaalahay oo u horeeya gudoomiyaha SOS Ismaan Cali Duule iyo Nuur Sheikh Abdullah Sheikh Abdullah Waabari ayaan ku wareejinayaa deeqdani waa deeqdii ugu horeysay ee ururka SOS uga timaada wadamada isku taga Imaaraadka Carabta tii ugu horeysayna ma aha insha Allah kuwa kalena way soo socdaan waxaan rajaynaynaa insha Allah taala intan iyo in ka badanba inaan keenno oo aan keenno maaratay ana waa ururka aanu aan keenno ayaan in rajaynaynaa insha Allah taala deeqdii ugu horeysay ma aha inkastoo aan ka xumahay in aan ugu tala galnay waqtigii Ramadaanadii oo ay dadku ku afturaan waxa naga dhacday dhibaatooyinkii ka dhacay badaha ee duufaanadii ba taa taakhirkaana keenay taana waxa weeyaan taasa maartay ugu wacnayd in containerku dib u taakhiro marka hadda insha Allah taala uu na soo gaaray waxaan ku wareejinayaa walaalahay gudoomiyasha ururka SOS baan ku wareejinayaa iyaga ayaana gaarsiin doona meelahay ay ugu tala galeen waxaan maanta joognaa barbara waxaan maaratay maanta aan gudoomaynaa containerkii timirta ahay ugu horeeyay ee uu walaalkay Daahir Axmed oo jaamac oo wakiilka ururka SOS Riidan u fadhiya ee Imaaraadka Carabta uu na soo gaarsiiyay anigoo gudoomiyaha SOS waxaan maanta kaga gudoomiyaa magaalada Barbara waana deeqdii ugu horeysay ee naga soo gaadha maaratay Imaaraadka Carabta oo walaalkay na soo gaarsiiyo insha Allah kuwa kalena waan rajaynaynaa inay dhawaan soo gaadhaan ururka SOS Riidan oo ah urur imika aad ballaadhay oo maaratay ilaa Imaaraadka Carabta noqodkeegana insha Allah xafiiskiisa ka furi doona magaalada Hargeysa marka taasi waxay ka cadeynaysaa in ururku yahay urur maaratay hore u talaabsaday oo maaratay shaqadiisu ay ballaadhatay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Daahir oo dadaal badan muujiyay insha Allah dadaal kale inta ka badan ka sugeyno aad iyo aadna waan mahadcelinaynaa maamulayaasha iyo dhammaan dadka naga shaqeeyay in hawshaan maaratay noo fududaato aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maxamed cali luux telefishinka caalamiga badcast 24 tv xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera